kulankan oo ahaa mid cabashaa ayaa waxa isugu yimid odayaasha dhaqanka dhalinyarada culimaadiinka iyo haweenka beesha Yuusuf Galmaax ee Belween Tabgal kaasii oo lagu qabtay magaalada Muqdisho cabashadan ayaa salka ku haysa golaha deegaanka Jowhar ee maamulka Hirshabelle waxay beeshu sheegtay in sad bursi xoog leh ay kala kulantay saami qaybsiga golahaasi waxayna madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqeen in uu dib u eego cabashadooda waxaan leenahay Yuusuf Galmaax midka jooga Xamar iyo midka jooga Meeraley iyo Jowhar inta u dhaxaysa wuxuu kamidaysan yahay inaysan anfacayn qaabka wax loo qaybiyay marka intaasan cabasho ka nahay anagu waxaan ku xisaabtamaynay gobolka Shabeelada ama Hirshabeel inaan maaragtay saddex meelood haddii laba aan leenahay u malaynaynay waxaanna la adarisaana la ka dhiga adaris marka san adariska uga baxno saas darteed inaan hadalno waay waxaa laga rabaa mas'uul ba tahay mas'uuliyada qaaday isku noqo tashaawur badan sameey ya war anigu waxaas waaqal dami oo ma aqoonin waxa layla qabta dheh waxa say ahayna lagu sheegayaa laakiin hadii arrinta sidaan ay ku sii socoto waxaan u maleynayaa cawaaqif xumo ay keenaysaa dadka waa is yaqaan deegaankana waa is yaqaan alxamdulillaah bulad kan deganahay wax lagu ma helo sar iyo soohim magac iyo madane tub iyo ceel saasa wax lagu helaa taariikhdaana qoreysa golad deegaan macnahoora waxaan rabnaa inay muraajac ku sameeyaan dib u akhriyaan qaab dhismeedka hore golad deegaan xeyin xayse ku fadhiyaan xaggayse ka yimaadaan golaha deegaanku horey baa looga hadlay macnaha ay leeyihiin iyo taariikhda qofku haddoo wax raba inuu qabto macalinka subaxe marka uu gelaayo fasalka cabadiyow casharka iska akhriyaa sawa ilmaha wax qaldan ugu jeeg shaawirka uu sameeyey madaxweyneheena Hirshabeelle Cali Xuseen Cabdullaahi Cali Guudlaawe inuu ka fiirsado oo dib ugu naqdo uma cunanta beeshaan waxa uu u soo qaaday oo deegaanka ah marka waxaan leenahay iskaxda ha shaqayso aqoonta iyo wadatashiga iyo isu kordhinta ha shaqayso dadkani ayaga lagala tasho jiray nambarada xusan ay waxay ka ahayeen nambarka koowaad dadaa waxay ahaa jireen dad ayaga gadaashooda soo gala ee dhexgalo dadka dhexgeli jiray walaalaha Yuusuf Galmaax Umar diidana inay dhexgalaan kuna dhex jiraan laakiin waa in aad dib u eegtaa waxa jiri jiray horta meesha lagu dhaqi jiray cadaaladana sidaas aa ku ilaalisaa haddii aad wanaajisaana mustaqbalka haddii aad soo laabataana waxay ku noqonaysaa waa ninkii sidaas sameeyey maamulka hadda ka jira dhaqan walaalnimo iyo dhaqan dowladnimo waxa kuma dhisin sababtoo ah markii aad akhriso magacyada la soo saaro golaha deegaanka loo qaybinayo waxaa kugu soo dhacaya golo deegaan oo Abgal ka dhexe ama golo deegaan oo ka dhexeeya dhamaan gobolka Shabeelada dhexe saasa kugu soo dhacaysa bal haddii il kale ku fiiriso waxaa ka dhiman oo kaliya reer Balcad iyo reer Warshiiq ka qaban golaha deegaanka inta kale lagu soo diray haddii magacyada la afriyo waxaa ku jira macnaasi qolo siyaasad ahaan reerkooda hoose xitaa siyaasadan la soo gelin horta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan nooga maqnaa wax alle wax siyaasad ku saabsanaa ayaa hore nooga maqnaa wax siyaasada oo aan ku haysanay ma jirin waan la sheegay kaliya waxaan helnaa wixii qabiilada loo qaybinayaan helnaa bis agaasi maanan haysan agaasi ma guud aanan lahayn agaasi muwaahid aanan haysan wax alle wax siyaasad ku saabsanaa Hirshabeelle kuma haysan kama helin sababtaanu weynana de mannaqaan sababta aan u walaanahay wixii siyaasada aan lahayn oo aan u walaanahay oo waa kaliya qabiilka kaliya wasiir aan lahayn wasiir ku xeen aan lahayn wasiir dowla aan lahayn ninka la yiraahdo Xilibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Axmed Faal dulmiga deegaankaas noogala haayo hanaga daayaano
هنا قاتانا تلادا إيه متقانا تصارع إيه أقويها كسو جيدنا نمدد كيس كمار ما مجرو تل كيس كي كبح وحالي الورابة دور كعنو انت اسكدب ان غلا ديغانك جوهر ان ايدونا متقانا ورقده صابحين ايدونا متقانا لفديسن ان اقويهانك باشان جروب اي كجرانا اوو شيغ ان برامجكا سجرو وا لغا دقاق واي برامجكا ماركو دوو كدب ان دقاقين ان اسكدينو وخا كهورتق ان ييلانو غبغبدي ايا وخا لغا سو ساراي كولانكا ددوغان ورمرتييد بيشو وخا اي سو سارتاي ورمرتييد كا كوبان الا ي 7 قودو كو بشو وحي تاجر سانتا هاي شركي يوسف غالماح كاس او كدا اي مغالا جوهر يغوانا دي كاسوباي لابو بشو وحي عدينيسا ان اي دي دي سدح دا حمنات اغولا هادي غانكا لغاسي اي مغالا دا جوهر سدح بشو وحي كوبا غيسا بشو waxay ugu baaqaysaa maamulka Hirshabeelle inay dib uga laabtaan golaha deegaanka Jawhar maadaama beesha lagu xaqiray afar beesha Yusuf Galmaax waxay cadeynaysaa in maamulka Hirshabeelle uu geeska geliyay hadda iyo horaanba isagoo duudsiyay xuquuqda ay ku lahaayeen Hirshabeelle guud ahaan gaar ahaan magaalada Jawhar walina uu ku dhiran yahay shan beesho waxay cadeynaysaa in maamulka Hirshabeelle aysan sidaan uga simid ahaan karin lix beesho waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta Hirshabeelle kuma tala in ay si dhab ah uga shaqeeyaan danaha beesha ama ay is-azilaan todoba ugu dambeyn beesha Yuusuf Galmaax waxa ay ka codsanaysaa dawladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso boobka lagu hayo golaha deegaanka ee magaalada Jawhar sidoo kale beesho waxay cadeynaysaa in ay guud ahaan aad uga xuntahay isla markaasna meel kasta u mari doonto helitaanka xuquuqdeeda iyadoo dacwo ama ishtakana u gudbin doonto hay'adaha fangareeya mashruucan golaha deegaanka gaar ahaan Finn Judge Aid hay'ad la yiraahdo F زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو